وطبعاً كده بقى بشر رمضان وحنا كده القانون إنه حرمت تيفي وعك برجع أفريقيا وكل هاي مجالات المقدسة عاصمة ذلك. سأل الكوكوس وتبينه حقيقي كتيرة مثل كم الغواة ومهم سعى عاصمة ذلك. Yeduweye adun arkeis kureye nimbogoru ogeye kagosanaye malintan ko enka sokal bagoye gurmo nabo naga aqabo eg Chowiga magalada Muqdisho xilliyada habeenki waa mid aad u qurxoon amniga caasimadu waa mid aad u wanaagsan isku socodka gaadiidka iyo shacabka ayaana muujinaya in Muqdisho cagta ay saartay wadada ay kula tartami lahayd caasimadaha wadamada kale ee caalamka halkan waa xeebta liido oo ka mid ah goobaha waqtiyadooda ugu quruxda badan ay ku qaataan bulshada ku nool caasimada dalka Muqdisho waana goobta sida goonida ah ay u qusayso warbixinteena liido xilliyada habeenkii bisha Ramadaan waxa uu soo damaashaa taga bulshada u fara badan oo halkan waqtigooda ku qaata afur ka dib ilaa iyo kowda habeenimo magacaygu waa Harun Cabdiwali Xasan waxa ka mid ahay dadka ku nool magaalada Muqdisho runtii bisha Ramadaan waxyaabaha aan aadka dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay aad ku jecel yihiin waxa waa inay jawi degan soo doontaan ee magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ee soo aadaan maanta iyo dhan dadka Soomaaliye markii la afur raashinka iyo cunaan waxay rabaan meel ay hawo ku qaataan dadka dhan isugu yimaadaan si hawada ay u qaataan oo hawo free oo lacagna laga gadanin dadka dhan oo wada sameeyeen waa runtii goob aad iyo aad waxa la yiraahdaa jawigeedu u degan yahay waa maasintina asxaabta CBA TV jawiga Muqdisho aad u qurxoon yahay markii loo barbar dhigo meelaha kale meesha hadaan taaganahay waa xeebta Liido maasha Allah meel jawi aad u wacan waaye inkastoo aniga ka mid ahay dhalinyaro reer Kenya laakiin aan ku cusbahay marka waa markii ugu horreysay ee aan meesha imaado soo markii meelaha kale oo dalxiiska aan u barbar dhigaynta meeshan waqti fiican lagu qaataa dhalinyarada u soo nasiinada taga halkan waxaa jira ciyaaro isdhexgalkooda ka qayb qaata oo si fudud ay isku fahmaan tani waa ciyaarta caaga waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu caansan ee looga caweeyay xeebta Liido waxay kulmisaa ciyaartan dhalinyaro hore aan isku aqoonin laakiin si fudud isku fahmay ciyaartan xujooyinka ka dhasha ciyaartan ayaa ah kuwa xiiso gooni ah xambaarsan waana kuwa ka dhigay ciyaartan inay noqoto mid si weyn u yaqaanaan dhammaan dadka u soo dhaxayska taga halkan ciyaarta waxaa leeyahay ciyaar fiican waaye habeen walba intan aan isku kulmaadna waa ku baashaalaa waqti aan ku qaadanaa afraadaas iga saarna xaalay dhalinyarada oo xeebta Muqdisho soo aaday habeenkii wax aan camal kale wax kale ahayn inay ciyaarta kusoo biiraan oo sida la isku barto dhalinyarada oo Soomaali isku barato oo iskula qabsato ciyaartan ciyaar fiican waaye waxaa jira xeerar ay leedahay ciyaartan oo si gooni ah loogu haa ciyaarta waxay leedahay qofka wixii lagu amro inuu sharcigaas inuu ka soo baxo waxay doonana haa waxay doontaa wixii Allaah wixii lagu diro qofkaas oo ku amra inaa qof kale ku amrin oo qofka ku amro bis amarkiisa qaadato haduu ku dhaho waxaa sameeyaa sameeyaa haduu ku dhaho madaxa ku istaaga waxaan amar waaye kala dambeyn waaye sharciyo yeela waaye magacaygu waa Zakiri waxaa igu yaab badnaa la kulmay taayirta liidaya waxay tahay in istaag leedahay oo ciyaar taas oo ay u adkaatay waa sameeyay waxa waa xukumi taas oo ay u adkaatay Horta misaan aradku aanaa bilaabay amarka qof kuul istaajiyay oo qof soo salaam leh dhahay taas aa loo amray muddada ciyaartana waxaa dhihi lahaa ciyaartu waa fiican tahay wax oo cabsi waxyaasan ma lahan isbarasho leh waa waqof xeebta imaato oo waxaa sameeya dhaadacamal leh wax dhibna ma lahan marka laga soo tago bulshada faraha badan ee u soo damaashaadka taga xeebta Liido bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa jira dad ganacsiye yaryar kula Liido oo ka maareeya nolosha caruurtooda Xasan Ibraahim wuxuu ka mid yahay aabayaasha nolosha caruurtooda ka maareeya ganacsigan uu ku haysta xeebta Liido oo dadku soo caweysin ka taga halkan ayaa ka iibsada ganacsigan yar ee halkan uu ku leeyahay Xasan soo dhawow halka waran ganacsigan iyo sida nolosha caruurtaada uga maareysa Alxamdulillah waa fiican walaalkay waxa ma qamar hadda waa iska baashaala ganacsigan nolosha caruurtaada ka maareysa Alxamdulillah bisha Ramadaan miyaa ku looday mise ka hor ewla wada jirab saan la u shaqeeya halkan ma ku ganacsi jirtay mise bartaan ganacsada bartaan ku baashaala ka waran marka bisha Ramadaan ganacsigaagan iyo bilihi ka horreeyay maxaa farqiga u dhexeeya bishaana qaali qudaarta oo la gadi karin bishaana marka ay ku fiican aw qaali ah imisa caruuraha noloshooda ka maareeyaan afar cunug ka maareeyaan si kastaba xeebta Liido waxay ka mid tahay goobaha waqtigooda ugu badan ay ku qaataan
bisha barakeysan ee ramadaan bulshada ku nool caasimada iyagoo ay isee jirin wax walwalaha ay qabaan. Shaafic Sharif Maxamuud, CBA, Muqdisho.